مدحوينها دالك الروش كفل ضمير بوتين هي وحاو ديدي فكرة ذا كساب سرين دادك لغا سوداد قرين ايو افغانستان لكن دالك الروش كدرس كلا يساقو نشيقي اي سندونين ان من تدير اسكدق يقوحون تي هل كاسي كو اساسمان موسكو هي حرير وناكسن وحيلالة دهي كوحدة ظالبان وقعان تكوها يسمامول كافغانستان سيدو كلانا احوكم كي لو ريك تي يدونا لفلا يين دولاد عصوب ايد استمال مها سو سعدا وحارا من تدين تن وروش كشيغي لولا تيدا كو القاعدة مدحوين بوتين وحاو عمباري فكرة ده الدلالك الرئيق البيت كاركود يهي قوحون تيغ افغانستان ديبو ديجين وكو سمينا يان دلالك درس كلا يهي برتماها آسيا مدحوين بوتين وحاو شيغين دلالك الرئيق البيت كو اني دوني نين اني سان قوحون تيغ انقاذان يغو في سلاعانا sidoo kale ay muhiim tahay in dalalka Mareykanka iyo waliba Ingiriiska iyagu ay mas'uuliyadda dadkaasi qaadaan dalalkoodana ay geeyaan balse aanay muhiim ahayn in dawladda jiyo dalalka Ruushka dariska la dawladda Mareykanka ayaa wada hadalo sir la yeelatay dhowr dal iyadoo isku dayaysa inay xaqiijiso heshiis hooy loogu sameeyo Afghanistaniinta la shaqeeyay dawladda Mareykanka Putin waxa uu sheegay Ruushka oo safar bila fiisa oo ogol dadka dalalkii hore uga tirsanaa Soviet-ka ee bartamaha Aasiya uu taas ka soo horjeedo halka dalalka reer galbeedka qaar kood ay la daalaa dhacayaan inay dad ka soo daad gurayaan Afghanistan waxa xukuumadda Moscow ay daaliban ku amaantay inay soo celisay kala dambeyntii dalka kadib markii ay la wareegtay awooddii xukunka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in hoggaamiyasha daaliban ay ilaa iyo hadda ka soo baxeen ballanqaadkoodii ay sameeyeen iyaha inay xukunkii dalkaasi la soo wareegaan dhanka kalena dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna waxay wadaan dadaal ay ku doonayaan in dadka ka soo qaxaya Afghanistan ay dajiyaan dalalka dariska la Ruushka iyagoona markaasi ka sii qaadaya dadka sida aadka loo daad gureynaya ayaa waxay yihiin dadka la soo shaqeeyay Mareykanka iyo waliba dalalka kale saaxiibada la ee markaasi walwalkii cabsida ugu badan uu ka haysto in kooxda daaliban ay dhibaateyso ama ay ka argoosato kooxda daaliban waxay sheegtay inay dhisayso dowlad cusub oo islaamiya isla markaana shuruucda lagu dhaqmayo iyadoona warbaahinta qaranka kama mamnuucday durbaba hablihii ka shaqeynayay sidoo kalena bulshada reer afghanistan ayaa waxay si weyn uga warsan yihiin xukunka kooxda daaliban iyagoona tilmaamay in markaas ay muhiim tahay in si degdeg ah xukunkaasi looga soo gaadho isla markaana dowlad rayida la dhiso ilaa hadda lama garanayo xaaladda afghanistan sida ay noqon doonto iyadoona markaasi waqtigan xukunka ay gacanta ku hayaan kooxda daaliban waxaase xusid mudan iyaguna ay samaysmeen gobollada qaarkoodna ay dib ula wareegeen xoogag taabacsan madaxweynihii hore ee dalkaasi iskaga cararay ashraf